runtii buuggan aan gacanta ku hayaa magaciisa af soomaaliga waxa weeyaan caawi ayaa la dhahaa. Qaabkee baad u qaybeysi kartaa ama aad u qaybeysaa qur-aanka ayuu ka hadlaya. Buuggan runtii asalkiisii hore caray buu ku qornaa, oo waxaa qoray qoraaga weyn ee caanka Raaqib Sirjaani, oo qoraa runtii caanaa reer Masriya Masar jooga ayaan u jeedaa. Waxaanu ahaa markii hore magaciisa carabigii kayfa taxfadul qur-aan, sidee ama qaabkee ayaad qur-aanka u qaybeysa ama ugu fiicanaad u qaybi kartaa. Buuggan runtii waxaa inoo soo tarjumay Cabdixakiin Maxamed Awsiye, oo runtii ah dhalinyarta reer Soomaaliland qalinkooda ugu hiiliya inay ummadda Soomaalida ay ugu soo afnaqaan ama ay ugu qoraan bugaag runtii anfacaya. Ilaahay ka abaalmariyo. Wuxuu ka mid yahay buuggan runtii bugaagtii ugu xiisaha badnayd bishan ama toddobaadkan aan akhriyey, waayo wuxuu ka warramayaa waa wixii ugu qaalisanaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey si gaara. Anigu maadaama macalin aan ahay, si gaar u sii khuseeya, waayo markaad barato sida qur-aanka loo qaybi karo ardaygaaga waad ku dabaqaysaa sida qur-aanka xataa u qaybsiin lahayd. Buuggani waxau khuseeya si gaara wuxuu khuseeyaa saddex qolo, si guudna Soomaaliya oo dhan amba muslimiin oo dhan ayaa khuseeya. Si gaara wuxuu khuseeyaa qof kasta oo waalida oo ilmihiisa raba inuu qur-aanka baro, waalidkana wuu khuseeyaa, ilmahana waa khuseeya. Oo waalidku markuu garanayo sida ugu fudud ama sida ugu fiican qur-aan loo qaybi karo, dee ilmihiisi isaga qaybsiin karo qofkii waalidka qur-aanka yaqaana, kii aan qur-aanka aqoonina wuxuu la doonanayaa madrasad ama malcaamad qaabkan ugu fiican raaci karta oo waxa weeyaan uu kala socon karo. Qofka labaad khuseeya waxa weeyaan waa ardayga. Arday kastoo qur-aan baranaya ha weynaado ha yaraado, buuggan runtii akhrintiisu aad bay anfacaysaa, waayo wax badan buu soo kordhinayaa, xirfado badan buu ka dhisayaa, Ilaahay buu ku xidhayaa, dhinacyo badan buuggan runtii ka dhisayaa. Qofka saddexaad buuggan uu khuseeya waxa weeyaan waa macalin kastoo qur-aan dhiga, waayo macalin kastoo qur-aan dhiga wuxuu samayn karaa inuu ardayda u dhigo buuggan ama usoo jeediyo oo lecture muxaadar ahaan oo kale ugu galo, oo xirfadaha buuggani qofka barayo sida qur-aanka ugu fiican loo qaybi karo uu baro, amaba uu ku dabaqo ardaydan uu qur-aanka barayo sida ugu fudud ama sida ugu fiican ee ay qur-aanka u qaybi karaan. Haddii aynu gudagalno buuggani muxuu ka warramaya, muxuu ku saabsanyahay buuggani ama muxuu ku soo bandhigaya, iyadoo aynan ku soo wada koobi karin halkan, laakiin haddaan guud marku sameeyo, qoraagu waxa uu qaybinayaa buuggan qaabkeed qur-aanka u qaybi kartaa laba marxaladood ama laba heer. Marka uu ka yimaado hordhaca, heerka koowaad waxa weeyaan waxyaabaha gundhiga u ah ee lagama maarmaanka ah qofka qur-aan qaybiya in laga helo. Heerka labaadna waxa weeyaan waxyaabaha inagu caawinaya ama farsamooyinka inagu caawinaya inaan qur-aanka si fudud u qaybno. Haddii aan waxa weeyaan bal wax ka taabto qodobka odhanaya, muxuu ahaa heerka koowaad ee odhanaya waxa weeyaan allaahu mustacaan waxyaabaha gundhiga u ah ama lagama maarmaanka u ah qofka qur-aan baranaya. Kow, horta waa inuu naftiisa dhisaa. Naftiisa siduu dhisayaa? Waa inuu iska dhisaa tusaale ahaan ikhlaaskii oo kale, Ilaahay dartii inay ka tahay qur-aankan uu baranaya. Dad fara badan waxaa laga yaaba qur-aanka inay bartaan ha lagu yidhaahdo xaafidul qur-aan baata. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qur-aanka u baro si aad lacag u hesho. Niyadda qur-aanka ku baranayso Ilaahay ba subxaana wa tacaala ka abaalmarin haddii wanaagsanaata niyaddaadaas. Laakiin haddii niyaddaadu xumaato aad qur-aanka u baranaysaa oo ikhlaas kaa xumaado, runtii waxaad ka tagtay tiir weyn oo ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee qofka doonaya inuu qur-aan barto laga rabo. Waxaa ka mid a iyaduna waxyaabaa nafta qofka inuu naftiisa ku dhisaay tahay, maadaama qur-aan baranayo, ducada in qofku ku ducaysto Ilaahay qur-aanka inuu fududeeyo, sidoo kale Ilaahay qur-aanka inuu ku anfaco. Wadi ducooyinka nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa ka mid ahayd اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. دعونا وحيا بكم همسن قف كينو كعل عليو والد كل ميس يقد دعيو معلم كو أرضي سي يقد دعيو قف كن قرآن كبرنا يا سجو كد عايستو أي رنت يلو بهني. قطب كسجو نقوم همسن كتشر ما شو حويان إن قف كن كل رقم قرآن قرآن وإن أنا تكسو قادين سدا يعني ما دوين كان إسكع عادي جاي قف كن تو الله صار دجو aragtiya saynisa ama waxyaaba saynisa oo la rabo in la tijaabiyo qofku, hadduu hadaanu tijaabina adaa caadi isaga agtiisa ka tahay, hadduu tijaabiyo caadi agtiisa ka tahay, saasoo kale maaha qur-aanku.
quraanka waxa lagu tala galay qofku inuu ku dhaqmo saxaabadii nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa laga hayaa war oranaya 10 aayadood baan nabiga ka baran jirnay 10ka aayadood ilaa aanu si fiican u soo xiftino kuna soo dhaqano waxay ka hadlayaan aanu ku soo amal falno maana ku soo noqon jirin nabiga sallallahu alayhi wasallam marka taasina waxay ino faa'iideysaa ku dhaqanka quraanka marka waa heerka koowaad iyo waxyaabaha laga rabo qofka qoodoonaya inuu quraan barto gundhiga oo ah inuu naftiisa wax weeyaan ay ku sifaysnaato ama ku tilmaamnaato waxyaabaha noocan heerka labaad waxa uu ka hadlayaa wax weeyaan een caawiyaash ama waxyaabaha inagu caawinaya inaynu quraanka si fiican u barano ama ay u qaybno waxa ku saabsan tahay tan haddii si kale u dhigno farsamooyinka quraanka lagu qaybi karo ee qofka haddii uu sameeyo u fududaana si inuu quraanka qaybo haddii aanu samayna wax badan ay ka kala dhinmayaan inuu quraankaas qaybo farsamooyinka waxaa ka mid a qofku inuu qorshe cad yeesho qorshuhu runtii waa waxa dadkeena in badan ka maqan aada baana loogu baahan yahay waxa la isku dhaafayna waa qorshe haddaba sheekhu waxa ama qoraagu waxa uu leeyahay haddii qofku uu qorshe cad dejisto qorshahana uu raaco oo uu joogteeyo guul buu ka gaadhayaa quraan quraan xifdiga qur-aankana waa ku guulaysan inuu xifdiyo aragtida sheekhu kusoo bandhigaya tusaale ahaan waxay tahay qur-aanka in 5 sano lagu qaybi karo wuxuu leeyahay maxaan 5 sano u doortay xisaabu markaa sheekhu soo saaraya wuxuu leeyahay qofka waxaa laga rabaa gebigiisaba wiigii inuu qaybo ama toddobaadkii inuu qaybo 2 bog iyo badh qur-aana toddobaadka dhan waxaa odhanayaa haddii uu sanadku yahay 20 toddobaad 8-ka toddobaad ee hore waxa uu qofkaasi ku qaybi karaa 6 jis maxaa hadhay marka 4 toddobaad baa hadhay 4ta toddobaad ee hadhay waxa uu leeyahay muraajacaha ka dhigto weliba ramadaanto kale ku hagaajiya 4ta toddobaad oo bil dhammaystiran ramadaanto kale maadaa bil cibaado tahay muraajacadi inay ugu hagaagayso isku fujis bay noqonaysaa marka 8-ka toddobaad ee sanadkii ka mid a 6 jis oo si fiican oo aanu isdhibin oo maalintiiba uu qaybayay haaf ama ka yar ayaa uu 6-da jis sanadka ku dhammayn karaa haddii uu sanadkii 6 jis oo keliya ta dhigto oo aan dhibaato u geysan waqti badan aan ku bixin xataa si yaro fudud uu ku dhameeyey maxay noqonaysaa 5-tii sano 5-6 marka lagu dhufto waa 3 3-kii jis sidaa yara fudud buu ku dhammaynaya laakiin haddii uu joogteeyo qorshena uu samaysto marka aragtida sheekh kusoo bandhiga taasi waa tusaale ka mid a qorshaha waxyaabaha uu kaga sheekaynayo farsamada labaad ee la rabo qoraaga kusoo bandhigayo buugga waxa weeyaan masxaf keliya qofku inuu daa'imo oo joogteeyo masxafka waxaan uga jeednay kitaabkan qur-aanka laga qaybayo kitaabadu way kala duwan yihiin bogagu meelahay ka bilaabmaan way ku kala duwan yihiin meelahay ku dhammaada way ku kala duwan yihiin marka qofku maskaxdiisu sawir bay qaadataa bu odhanaya sawirka ay maskaxdiisu qaadataa ma fiicna inuu dhowr sawir ka dhigo haddii kitaab bog meel ka bilaabmayo haddana mid kale bogii meel kale ka bilaabmayo uu isla hal bogo intaasoo meel ka bilaabmayo uu dhowr kitaab ka akhriyo habqan bay maskaxdiisa ka noqonaysaa maskaxduna waxay ku fiican tahay baa la yidhahdaa inay shay gaara ay tarkiiska iyo awoodda saarto ayaa loo baahanyay marka hal masxaf ama hal kitaab inuu si fiican u joogtayo ilaa intuu ka dhammaynaayo ayaa la doonaya taasi waxay u sahlaysaa inaanu ilaabin qur-aankii oo si fiican uu sawirto markastuu soo xasuusanayo waxyaabaha uu kaga sheekaynayo ama uu kaga hadlayo buugga qoraaga waxaa ka mid a waqtiyada ugu fiican ee la qaybi karo qur-aanka qofka hadduu fahamsan yahy waqtiga ugu fiican ee qur-aan la qaybi karo runtii qofku waqti kasta u qaybi karaa laakiin waqtiyaa jira maskaxda fresh tahay oo wixii la geliya aanay ilaabahayn waxaa ka mid a inuu waqtiga suxuurta waqtiga salaatuliilka loo toosiye geli ka dambeeya habeenkii waxaa weyaan 3-dii wixii ka dambeeya inuu qofku tooso waqtigaas waa waqti jaaqla ah aanay sanqar badani jirin qofkii hurdow kasoo toosay maskaxdiisu ay fresh tahay oo wixii uu qaybo aanu ilaabahayn waa waqtiga ugu fiican ayaa uu leeyahay ee qofku haddii uu qorshaha uu qorshaysto inuu qur-aan qaybo uu qaybi karo waqtiyo kale runtii oo iyaguna aada u fiican way jiraan oo sida cishaa iyo maqrib inta u dhexaysa oo kale ah casar kadib oo kale ah aada bay iyaguna u fiican yihiin waxaa ka mid a inuu qofku qur-aanka ku tartamo qur-aanku waa cibaado runtii waana cibaadooyinka ugu muhiimsan ee ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday cibaadooyinka ku tartama buu ilahay yidhi u kala dheereeya saabiquu ilaa maqfirata min rabbik wasaaricuu qur-aanka in badan buu ilahay fastabiquu lkhayraat marka qofku inuu qur-aankii ku tartamo iyadoo ikhlaaskiina uu ilaalinayo niyadiisa ugu badan aanu ka dhigin ama niyadiisa o dhan baanu ka dhigin qofkan ka badi
لكن ترتن كانوا كذا ترتن عباده حق إلهي خيرات كلا ترتمه إنه قف كان القرآن كي كترتمه وقف صاحبه القرآن كلا ترتمه وصمايسته أما القرآن كهو برتين سيو كترتمه ترتمه ده عالمي جو قريب كلا تاسي واحد كساعدي سه إنه قف كسف ضد وقول دماين كلا القرآن كي إن قابب كا لورد كا القرآن كا قاب كسد حاده أما عطف كسد حاده أو قراءه هل كان كجور هم إياه أما أن إراهه إن قراءه أما ترجمه جبوكه أيه اللي فاقي راعي بوكن وسو ترجمي لفاقس وحكم ذا قدب آد مهمة أو رنتي معلمين تأكل خصية والدين تنادي نحكي خصية أو أه قاب كي قرآن كالله دجا قابك أوقف أوقف يعني قرآن كالله دجا إن لبش شيء بينك سوق هذا هنا إن أما قابك أوقف يعني قرآن كالله قيبه أما الله دجا لبده بيسوق ذا قليه إن قف كي الله كلا ترشرع عشر كي وقيب أي أو تصالحان بوجي لما يسكترنا إن لا قيب سيشان يشان يشان بوجو عشان يتوان لين وين شان يتوان كلاين هدي صدق شر قف كل قيب سيو أما لا بتشير لقيب سيو وقاب قاب كلا بعد لا قيب كرا وإن عشر كهال مر قف كوا لا قيب وبوجي تذكر قارب أساسا ما يروح أنت مسكح هذا في عن تاهي قف كينو هال مر بوجي قران كاهين تطلع عرره هذا نمر كلا كو عليه هذا نمر كلا كو عليه وده تنس كبدك يستوى تد مسكح في عنا يجون واحد شيره كورنا يا هال مر دان بوجي دول عرر مر كلا بعد hadan xoga rujuu ayaa ragal markaa saddexaad si fiican ayaan u qaybi karaa ayaa oranayaan marka runtii een waan soo koobayaa buugani farriinta ugu gudbinaya waxay tahay een quraanka ilaahay inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee qof muslimi la saaxiibo laba quraanka in ay fudud tahay in la qayba hadii farsamada la hagaajiyo qofkuna naftiisa u dhiso ilaahay subxaana wa taala uu ku xiro farriinta uu noo gudbinaya buugani waa taas een runtina cid walba oo de quraan doonaysa inay barato ama inay cid bartana si gaar ah u xuseeya aad baad maasantihiin taasan ku soo gubay salaam aleekum ustaad maxamed ibraahin een aad baad maasantahay soo koobida ee aan kaaga mahadelinna sida hadalada ka muuqata waxa la dareemayaa in buugu la xiriiraan buu si toos ah u taabanayo een macallinkii arday waxa la sheegtay in macallin tahay een weydiintan ku weydiinay waxa tahay in bilowday dabaqadii ababa een ku dhaqankii buugani maadaama aad horena u akhriday inaad turba ardaygii ku tijaabiso een aad baad maasantahay khadir wariye khadir runtii een buugan qorshihiisa anigu kuma dhigo laakiin qorsho kale ku dhawkan oo ardaygiin lagu dhameyn karo 3 sano maadaama inagu aynu ka farabadanay ardayda markii quraanka qaybiyeen qaabkan uu sheekhu soo dhigay 3 sano ku qaybi kara ardaygii ardayda qaar kale 4 sano ku qaybi karaan qorsho noocaas ayaa wax ku dhiga oo ardaydii lagu xisaabinayo la hor dhigaayo toddobaadkii wixii laga rabay maalin kasta wixii laga rabay toddobaadkii wixii laga rabay bil kasta markay dhamaatana la xisaabinayo ardaygii intii bishan laga rabay muxuu dhimay muxuu ku siyaadiyay mise uu ku istaajiyay halkii qorshahaasan ku socdaa runtiina aad buu waxa weeyaan aan ugu guuleystay wax fara badan ardaydu way dareemeen oo marka xataa ardayda laftirkooda la fahamsiiyo in qorshe lagu socdo oo taramkan 6 bilood ee imka soo socda laga rabo ardaygii halka ilaa halka ama bishan laga rabo ardaygii halka ilaa halka inuu ka gaaro quraankii waalidku la soconaya ardaygana wuxuu xisaabtamaya ma bil kasta aakhirkeeda wuxuu oranaya maxaa laga reey macal bishan bariigu celi wallahi wax yar baa iga dhiman waan ku dhadhowahay anigu aan ka dheereeyay aad bay runtii xisaabtamayaan ardaydi oo guul fara badan ka gaaray qodobka qorshaha aad buu muhiim yahay